KNN kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dulida ka dhacay waa khamiis ay taariikhdu ku beegantahay 30ka bisha Janaayo sanadka 2020ka waa maalinta 30aad ee sanadka waxana sanadkan ka harsan 366 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah maanta oo kale sanadkii 2009kii waxaa si rasmi ah uga bilowday guriga ummada ee Djibouti doorashada madaxweynaha ku meelgaarka ahaa ee Soomaaliya xildhibaanada doorashadaasi ka qayb qaatay ayaa tiro ahaan gaarayay 420 xildhibaan waxaana baarlamaankii la dhaariyay ee waqtigaasi ay madaxweynaha u doorteen Sheikh Shiriif Sheikh Axmed oo musharrixi la tartamayay ee Maslax Maxamed Siyaad Barre kaga guuleystay codad gaaraya 210 cod maanta oo kale sanadkii 2018kii diyaarad siday ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ayaa gaartay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay iyadoona ciidamadan ay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta oo kale sanadkii 1993kii Adolf Hitler ayaa u hanjabay dadka Yuhuudda xilli uu khudbad ka horjeedinayay baarlamaanka dalkiisa maanta oo kale sanadkii 1984kii Mahatma Gandhi ayaa koox Hindu xaq jir ahi waxay ku dilay shil qool maanta oo kale sanadkii 1814kii doorashadii ugu horreysay ayaa ka dhacday Washington taasoo ay ka qayb galeen 1,628,000 ruux maanta oo kale sanadkii 1927kii dowladda Pakistan ayaa iskaga baxday wadamada barwaaqo sooranka ugu dambeyntii maanta oo kale sanadkii 1998kii dowladda Afghanistan ayaa xirtay safaaradda dowladda Mareykanka ay ku lahayd magaalada Kabul ee caasimadda dalkaasi gudahana dhegaystayaal xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas